بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالمر البو عالم كاد كجوكتان كنا سو دواد ورك سومالي كيبل لو حلق عن ذن كاجي مانا يا استوديو هم قال ده نيروبي أنا جو عبد الله أحمد علي أنا ودي أراقو ده بدو ورك حلق عن أتكو داون دون تان وحا كمدا بدحينا جمهورية فدرالك سومالي يا وحو أم ببحيد الك قدر مدحينا سومالي لأن وحو حركة كجرد اسمه عصب والله قط لقلينا يكون شقيسه وزارد الدين تي وقافت السومالي لان qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo halkaas oo ay qayb gali doonaan shir loogu talagalay madaxa maamul goboleedyada dalka waxa sii kordhaya fatahaada wabiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan wararka dibadda ee daawadayaal aan idin haynaa waxa kamid ah midowga Afrika ayaa waxa ugu baaqay midowga Yurub inuu sii wado caawinaada uu siiyo ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka hadii Bakar Ali noqdo u diyaar garoob goor dhow qadarada adeega bulshada kadib. madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu xariga ka jiray dhismo cusub oo loogu talagalay inay ku shaqeyso wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland warkan waxa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Cabdifatax Ismaan madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xaflad lagu furay dhismaha cusub ee wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland ku hawlgali doonto dhismahan oo ah mid aad u qurux badan ayaa waxa uu ka kooban yahay dhismaha masaajid iyo waliba dhismaha wasaaradda oo aad u baaxad weyn ugu horeyna madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo korbaray dhismayaasha uu ka koobay dhismahan loo dhisay wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland intaasi kadibna waxaa loo fariistay xariga jarida dhismaha cusub ee wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland waxaan xafladan ka soo qayb galay mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo ugu horeeya wasiirka diinta iyo qafta Soomaaliland Sheikh Khalil Cabdullaahi Axmed badiba shaqaalaha wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland iyo waliba culimada diin ugu horeyna halkaasii waxa ka hadlay wasiirka diinta iyo qafta Soomaaliland Sheikh Khalil Cabdullaahi Axmed walaalkeen Haaji Axmed Baxsane oo isaguna dhulka inta leeg noogu deeqay waan ku mahadsanahay Ilaahay ka abaaliyo mudan madaxweyne waxa wasaaradana ay u xil saaran tahay horumarinta diinta Islaamka xagga barashada ku dhaqanka iyo ilaalinta anshaxa guud si loo helo muwaadin daacad ah oo Alle ka cabsanaya oo hawlkar ah isla markaana gudanaya hawl maalmeedkiisa isagoo diinta iyo manhajka saxda ah ku dhaqmay dhankiisana madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaas isaguna hadal ka jeediyay isagoo uu mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha cusub ee wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland maadaama maanta waa badan tahay aqoontooduna way badan tahay waxaan rajaynayaa inay ururiyaan afkaarta culimada inay wasaaradda awood u hesho inaanu khilaaf culimo u weyday naga dhex dilaacin waa sii xoojinayaa qodobka kale isna waxa weeye in la mideeyo eedaamada eedaanka bisha Ramadaan kaafurka in la mideeyo iyo ka aruuriyo oo ilaa afarta aroornimo ilaa shanta ay jiraan eedaamo badan muddo saacadda uu tooso wasaaradda uu qaafto inay la dagaalantaan qabyaaladda iyo qaadka iyo mukhaadaraadkana waa waajib koowaad markaanu eegno maanta dhibaatooyinka dalkeena ka jira waxaa soo noqnoqda oo fara badan dagaalada beelaha maanta xaaladaha jira waxaanu kaga bixi karaa culimada hawlgasha hadday waalan tahay hadday xaqsoor tahay hadday rumusheeg tahay wixii diinta gargaaraya inuu isugu tageyna waayo diinta waa nolosheenii Cabdifatax Cismaan telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa midowga Afrika ayaa ugu baaqay midowga Yurub inay sii wadaan caawimaada ay siiyaan ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud wariyahayaga magaalada Muqdisho ayaa warkan inoo soo diray. Taliska midowga Afrika ee AMISOM ayaa mahadcelin u jeediyay marka hore saraakiilka tirsan midowga Yurub kuwaas oo toobar siinaya ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya toobarkoodana uu ku soo gabagabobay magaalada Muqdisho. Francesco Madeira oo ah wakiilka gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa mahadcelinta kadib waxa uu sheegay in midowga Yurub ay ka dalbanayaan inay sii wadaan taageerada ay siinayaan dawladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ammaanka ay u hantaan. Hadalka
Cabdirahmaan ayaa waxa uu ka jeediyay kadib markii kulan bilada lagu gudoonsiinay saraakiil ka tirsan midowga Yurub lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saraakiishaasi waxay kala ahaayeen Petro Addis oo qaabilsanaa dhanka tababarka ciidanka midowga Yurub iyo sidoo kale Jean Michel oo ahaa la taliyay dhinaca siyaasadda ee howlgalka midowga Yurub ee ka socday gudaha dalka Soomaaliya. Francisco Madeira waxa uu sheegay in door muhiim ah midowga Yurub ay ka ciyaareen tababarka ay siinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, loona baahan yahay inay sii kordhiyaan taageerada iyo tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. AMISOM ayaa Soomaaliya ku soo saartay sanadkii 2007-dii, waxaana ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa socda qorshe ciidanka xoogga dalka la doonayo inay kula wareegaan gudahan howlgalka ciidanka AMISOM ee ka wadaan dalka Soomaaliya. Midowga Yurub ayaana dhaqaale ku bixiya tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho. Wasiirka Xanaanada Xoolaha Soomaaliland ayaa waxa uu furay kulan lagula dardaarmayo kooxaha caafimaadka tallaalka xoolaha ee ka howlgali doona deegaanada Soomaaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faisal Maxamed Aadan FIFA. Tira badan oo ka mid ah timoonka ka howlgalaya tallaalka xoolaha nool ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale horumarinta kalluumaysigu waxay xilsaartay inay ka howlgalaan deegaanada kala duwan ee Soomaaliland si ay qayb uga noqdaan tallaalidda xoolaha nool ee deegaanada reer Guraaga, isla markaana gacan dheeriyo ku siiyaan bulshada xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanadaasi. Ayaa saaka kulan isugu lamaan dhiirigelin oga tusaaleyn iyo sidoo kale indhafurka barnaamijkan loogu qabtay howlka shirarka wasaaradda ku leedahay magaalada Hargeysa, iyadoona ay goobjoog ku hayeen madaxda ugu sareysa wasaaraddaasi iyo sidoo kale horjoogayaasha tiimamka u xilsaaran ka howlgelidda tallaalka. Sambabkii ariga, laakiin markuu sambabka ariga yahay, riyaha ayuu si gaar ah u sii khuseeya. Marka waa 3 milyan oo riya ah ayaa la tallaalaya. Weynta la sameynayaana waa xoolaha oo dhan, wixii buka maaha waxaan bukin, yaan neefaan bukin, yaan daweyn. Waa 1,500,000. Marka la isku siiyay dardaro, waynu garanaynaa aqoontii daaweynta. Marka 1,500,000 lagu talagalo, ilaa 250 kale, ilaa 500 kale way iskaga darsami kartaa, 2 milyan way gaari kartaa. Waxaan halka ugu horeyn sharaxaad dheeriyay ka bixiyay kulankan iyo ujeedooyinka gaaraaneed ee ku duugan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale horumarinta kheyraadka kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaraddaasi Yurub Abiib Cabdi. Waxaana ka mid ah hadaladooday sidan: kolay waxaynu iskugu nimid waa dardaaranuun iyo inaynu shaqada qaranka aynu fulinno haddii Alla yidhaahdo, inu howlaheenna aynu si qurux badan u fulinno haddii Alla yidhaah. Dhammaantii gobollada oo dhan waan idin salaamayaa, khayr badan baan idin rajaynayaa. Waajibaadkeenu waa inu shaqada qaranka aynu fulinno. Waxa aan berito aniga iyo xubno dowladda ka tirsan oo ka mid ah wasiirka khaarijigu u baxaynaa Sacuudi Arabiya oo ah saylada ugu ballaadhan xoolaheenu tagaan, iyagana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in laga gaadho heshiis wanaagsan oo raaga oo soo celiya xoolaheennii 12 bilood socon jiray ee dhoofi jiray. Waxaanu qabanaynaa waxay qayb ka yihiin inagoo aaminsan xoolaheennu marka horeba inaanu xayiraadiisu caafimaad ku xidhnayn, haddana waxay qayb ka tahay sidii loo aamini lahaa inaynu dhinaceena ka dadaalayno wixii xanuuna weliba xanuun ganacsi oo saylada dabadu ay u baahan yihiin in la hubiyo in la qabtay ay ka mid tahay shaqada inaynu wadno. Aan idinku dardaarmayaa safarkaana inaad noo soo ducaysaan in Ilaahay inu ku guuleeyo in maxaa kuraada xoolihii uu inoo furmaan. Waa ogahay duruufo adag baa ku shaqaysaan, dhul kala fog iyo dhul qarfaha baa nolosheenna iyo shaqadeennu ay ku xidhan tahay oo xooluhu joogaan. Gobollo kala fogfog baynu joognaa. Waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu baahsan ee xafiisadeedu ay inta badan gobollada ka furan yihiin. Shaqada aynu hayna ayaa taa keenaysa. Waxaa ogtihiin waxyaha u baahnayd inaad taa kula ahayd hadday gaadi tahay iyo hadday shaqaale tahay iyo hadday agab kale tahayba inuu aad idinku yaryahay. Laakiin itaalkeena inuu dadhutinayno wax aa ogtihiin inaan waxna la idinka akranaynin. Waxaanuna jecelahay inaanu dadaalo oo baahiyo baahida ay ka mudan tahay inaanu idinkala shaqeyno. Waxaan mar labaad inta maanta halkaa gashaa inay dhammaysato labada bilood ee tallaalku socdo inay dhammaysato oo aanay hawl kale
يعني يجين الوضع بالوضع ما يسطو. وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق على ميجا سومالي كيبل مجال الدرقيسة. علماء الدين كما قالت النيروبي يا كل الناس وقي مدين وحي وقعد لين فيدو إن كان لذا هاي بشب ركيسان رمضان يو وحيابها اللوجة بهني عدد كمسلمين تا بش رمضان وركان وهاي نو إيجيا وريها يجا علي محمد أبو كر أو كل الكاسك قيب جلي. مناسبة دان أو هاي دافور كاسو دوين تا بش بركيسان رمضان أو إيسو قبان قابسي هي أدى نبض يو عيجلين تا دلين تا إي بي أي وحا لغو قبتي مجالات النيروبي عاصمة دالكا كينيا. مناسبة دان أي وحا كاسو قيب جلي علماء الدين ككل دقن مجالات النيروبي قار كم إذا مسؤولين تا لغاسو دورتو دجمة كامكونجي يد دوين أدو فرابدان أو سوكو جرارك يهوين. مناسبة دان أو هاي مد لوغا هاد لي أهمية دا بشا بركيسان أو لا هاي ومدى إسلام كايا وحا أو هورينتي خطبة دا قاتي سقطت درنا أو هاد لي شيخ محمد عبد أمل معناها أو في عن فايدة أبوين بشا لا قلب حنا وين روحوس بدلو ورمضان مركو بلا بني إي مركو رمضان إنو سبحان في سيسكو بدا هاي وينو اسبدل كهما معناها وي معناها رب القرآن الكريم كتب المامه كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وسطك حريقه لعلكم تتقون صوكو فاذا ذي سوحويان حكمه كتشرته وان الروح الله كعبسي قليل وان تسبد الكينه الكعبسي يا سوحوي هاي وإن ولاك يا خير كإلهي قلنا وين يلا أوسيانو سيدو كلا وحافظ لك بشهر رمضان سي كوبان وغحل لي إمام كمسجد كجامية إيا حلدبان يوسف حسن أو أحلدبان كلاك صدرتو دقمة كاما كونجي كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون واتن سلطرويه واغت كما تيزو watu wanasali qiyam al-layl wao katika matezo alfajiri nikirudi saa 10 kulikuwa jamii mosi na naona nao wanafunga virago na kwenda kula dako na kwenda kulala subhanallah diten abba yoga hada shaqa lil akhir bisha barakeesana ramadan marka aad xoog saarto oo shantaada waqti tukato maalintii oo dhan aad soomantahay waa laga fiican yahay inaad qashin dul jiifta ugu dambeyntii sheekh maxamuud maxamed shibiil oo kamid ahaa culimada diinki ka soo qayb galay munaasabadda ayaa waxaa la weydiyay su'aalo la xiriira bisha rabadaan ay joogta qofka qofka waayay kan soo mi kari haday wadi garashadii soo joogto raashin baa laga bixinaya inta uu nool yahay raashin baa laga bixinaya maalintii ba hal miskeen ba hal mar wax uu cunayo ku filaada la siinaya dayna qoto raashin ayriin aan la siiyana 625 garaam ba maalintii la bixinaya hada sodon maamul ku dhufato oo wax 18-19 kilo u dhaxaya cuntada qaalibka la cunay hadii aqligii iyo garaashadii ay tagtay oo qofku garaashadii ay ka guurtay aqligiina ka tagay waxba lagu ma lahayd macruur karo qofka waayay ee garaashadii ka baxay aqligu guuray ilmaha carruurta aan qaan gaarin go'o la xugayay soona lagu mala salaadna lagu mala lagana qadayn maayo cunaha laga bixinayo haddii sabab soonkii lagu leeyahay oo garasho lahaa aan soomin lagana bixin oo dhintana dhimashada kadib laba khiyaar baa furan in sidii raashin looga bixiyo ama laga qadayo ma maato calayhi siyaaman saamcan waliyo halka hadaba u fiirsada inta uu nool yahay lagama soomi karo hadoon inta kadib raashin iyo laga soo malowada khiyaar baa furan umadda islaamka ee ku nool dalka Kenya iyo caalamka intiisa kalaba ayaa si aad ah isugu diyaarinaya soo dhaweynta bisha Ramadaan iyadoona la qabto seminaaro ku saabsan bisha Ramadaan inta lagu guda jiro Cali Maxamed Abukar Cali Xildon Somali Cable TV Nairobi waxaa sii kordhaya fatahada wabiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil waxaa sii kordhay fatahada wabiga Shabeelle oo ku geystay gudaha magaalada Beledweyne dhammaan afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Beledweyne waxaa fatahad xoogan ka geystay wabiga Shabeelle ee dhaxmara xaafada Holwadaag waxay ka mid tahay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ku yaala
وحان سامين سيساعي ده اوغي يشي وبيغ شبه الله حافظ الوداق وحي كجرتا ميل قدانا اسلامر كان غدد كيما تمغالا ده مقدش وحا اسلامر كان دامان حافظ اسيه الوداق وحا استاقي رقاقي حلبان داهر امين جيس وكم ده حلبان ده دولة ده فدرالك سوماليا يتالي عرب يتالي عيان لا وكم ده عدم ده دلق جبوتيا ايا كرمر وحا اي كتاقين حافظه الوداق اسلامر كان وحا اي نيدين اي كسام ايانا فتهاد وبيغ شبه الله وكو جيستيد مغالا ده بردوين وقرأت هالك أسواح كاد لح اللبان داهر أمين جيسو ساكي مركم كسو بحاي وحاي ديقيق عماه كلو جورينو بيه حرايين وحاي وحرايين وحاي إنو ضد كاس إشالي عدو كالدفاعيين ما انتن بيها اي كالدفاعان وأم هاد علنا يا رمت إلهي كسكو الله سبحانه وتعالى يا مهاد اسكالة وان أم هاد علنا يا اي ولاله هي الولال قرمت كاي كقاتين ما اللوه توادر كسيان ديقنا عن بحنيني ولاله هي الولال مدحوين اسماعيل عمر قيل يا صادري مروا البن سلاسي وتاغيهين بور عيد بور باي كجوران هذا عيدن كيودن جديدك يا حرايين واد اركتين دالك اي وضان انت كدي وحان رنتي نسيب دراه حافظة انا هوري بيها اوغل اي هاد بيها كو سعودان ماشي هاد ان تاغن هاي واي ايربوركي هور اي هول وذاك مقالة بلد وين ايربوركي دي قديم كاهاي واي بيها نوال اركتينو سيدي كو سعودان هاد اي كسي فيديو هايان لكن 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 بيها انت لكن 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 بيها لكن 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 عال جالا سوما دافو انتنا بورها سوما دافانا او كلا بيتالي ايو امحوا هاي بورها دادير سوما دافان راشينكي قباب سواي وحيرو يالي قناع ستدي ها ايداها سمفالكا كاشك واتياق قدي وددك والوقودي لكن هادا هادي ما انت ليرا هلال هادي راشين واليباتو سيدي الوكيني كرو المال ان لقلين او ان لسوق لكرين ان لقبيحة كرين اي وقاتي حالة دا ناشا هادوا من عكلا هالك أسواح كهر لي تليا عرب يسدو كلنا أيان لا أكم ده تلياش عدم الدلك جبوتي وحين الداخو أدن إن وحلاقة قبتارين تاني أدرين دولة فدرال كصوماليا سكتر كجوجا كبي جوجا قارهان إذا ما تلس كجبوتي سودين ما ده يمجو وحوجي ساك وأركسين أنت فيها عدد كنتو لقيه أنتو بياس لقيه وأنا حرس لقيهني لكن دباتوين بدن يمداسي اي كوكات اي كوكامارتي اي بيا سوكيستين هادي بيا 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 حكومة جيبوتي أي صوّر الدرين يا ما تكاد هذا عيا قران كجيبوتي وحمد حوينه نوجد قي مركزته وعليا مدعوينه وما داس إلى على تأكليه أو حلاقة بتو والحمد لله وحمد حوينه صوماليات وحمد حوينه رجيبوتيا وحمد حوينه قدام قناعة وما ديسة دولة صوماليتنا سأسلك ينخرجيني إن شاء الله إلى سميسو وحن ummadu gargaar kooga yada horta iska bilowda haday tahay ummada dhaxdooda maal qabeenka reeyiraan waxaan anu shaqada tahay waxaan dhaxaya bulshada iyo amisom khaas ahaan dhinaca simiga anoo saaka la jooga xiliman daahir jeeso iyo labalaha taliye maxay ahayd carab oo شيئاً أولاً من نع شقادة نع بيها وبيو صابرين خاصاً أنه المكان وحنا عندها كل كلمي صدق بقول غف أديباتيسن وسيكوندريا ماذا تي حلو محمد عبد البادل سومالي كير تي في مجالة بلدوينة سياسي عبد الله الذهب أو كم إذا ما لحظة وقص الرئيس حزب جودني يا وحى وجواب كبيه هذا اللي تكو حزب جودني تعسي أو كسو يري وزير كترسن حكومة السومالي لان واركان وحا مغالا ده هرگيسا كسو دري وريها يغا عبد الفتاح اسمان
عبد الله احمد دهب او كميدا سراكيش حسبغا معارض كاي وداني او قيبا كميدا ورباهين تاكولي هادلي هوتل دملي مقالة ده هرقيسة اياو غو هرين كهادلي حالة ده علادة ده كسو عصبونا تي ديگان كعيلف وين قبل كسناد سيدو كلانا وحاوكا جوابي هادل كسو يلي وسيركو حيقين كوزارة ده رمها قداها سومالي لان محمد موسى ديرية لاغاك سناد علادة كسو نغنغطي واوكتهين صاح الباري تلقو اوغي واركيسان قو حق البيت كييرينا ومغلسان انتا سو اسبير ستا جمهورية دو بلاسولي بمركان كدرو تكرق ايو حولها كسعودانا ايادونا دارين كيادو واقبتان انتا سو اسبير ستا جمهورية دو ما حميلي كرتو محمد مسوحانو شيقنا ادير واجب كادو كسارين ادا حكومة دي ادا لغا ربا اففالها موغدا لباتادا دعضي وحيالها هدى تشيرات لما وحكا قبشدو ده ننكي لوغا فردي وادي قوي waxba yaanay ku gubin mas'uuliyad baa ku saaran marka lagu yiraahdo waa xaq way waajib way waanad qaadataa oo saytahay u qaadataa een afar wasiir iyo saddex wasiir oo dadku basluug ay ka muujiyeen waxba hadirina wax loo baahan sidii arrimaha loo gala jiray guurtidi waa inay dhaqaaqdaa waa inay dhaqaaqaan dadkii dadka nabad ka dhalin jiray sooyaal nabadad been leenahay dadkii dadka nabad ka dhalin jiray waa inay la dhaqaajiyaa oo goobta la tagaa oo ay noqoto meel aynu allahumma salli ala muhammad ay noqotaa ma taqaana een gacmaha isugu geyno way soo noqnoqotay maanta kala fadhimayaal waxa loo baahan yahay in bulshada noocyadeeda kala duwan ee nabad ka shaqeyn jirtay noocay ku tahayba inaan isugu tagno labada gacmaha isugu geyno laana maxaa yeelay dhibaatada muuqata waxa weeye dagaal dibadeed baynu ku jirnaa hadii guduhu uu sii ballaadho waxa ka jira gacanta dibadduna way nagu xoogaysanaysaa mas-uuliyaddaasi mar labaad waxaan ku celinaynaa waa mid xukuumadda saaran maxamed muuse waxaan leeyahay waxbaa ka gelgelin waajibka ku saaran ilaah baa ku saaray ma xuma waa sharaf weeye ka shaqee cidnaha kula galgalan annagu ku odhan mayno xukuumadda ka dambaysa dagaalka dhacay iyo xukuumadda ciidamada kala dirtay iyo ku odhan mayno laakiin waa shaqo ka gaabisay inuu loo baahan yahay kalena waxa uu ka hadlay lacag dhowaan xukuumaddu ku wareejisay komishinka doorashooyinka qaranka somaliland waxa arkaysay in maalin dhoweyd $2 million oo uu madaxweynuhu leeyahay waxaa siiyey komishinka si uu howlaha ugu qabto waxaa ogtihiin in ilaa hadda aan mushaar la bixin haddada aynu joogno mushaarkii dadka shaqaalaha iyo ciidamada inaan la bixin baa ogtihiin dhibaatada iyada ah ee $2 million la leeyahay waxaa lagu bixinayaa howl aan weli lagu heshiin baa lagu bixinayaa allahuma salli calaa maxamed mushaarkii shaqaalahana aanu ilaa maanta bixin de wax way waad arkaysaan halka ay xukuumaddani iyo fikirkeed halkuu gaadhisayn waa arkaysaan cabdi fataax cismaan telefishinka caalamiga ee somali cable hargeysa kooxaha yar dhaqameedka gobolka tugdheer ayaa soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo loogu talagalay inay uga qayb galaan xuska 18-ka May oo ay ku qabteen gobolka tugdheer warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga cabdiraxmaan ciise ciyaar dhaqameedku waxa ay ka mid tahay waxyaabihii ay soomaalidii hore isku madadaalan jireen dadka soomaalidiina waxa ay ciyaaraan noocyo kala duwan oo ciyaaro dhaqameedyo haddaba halkani waa barxadda hore xarunta looga tariyay gobolkani togdheer waxaana kooxaha ciyaar dhaqameedka gobolka togdheer ku soo bandhigayaan ciyaaro kala duwan oo ay ugu diyaar garoobayaan xuska maalinta ay xorriyadda dib loo soo laabatay jamhuuriyadda qarankani soomaaliland ee 18 May haddaba waxaan wax ka weydiinay khadiija maxamed cawed oo ah gudoomiyaha mid ka mid ah kooxaha ciyaar dhaqameedkani waxna ka taqaanaa ciyaartani haddaba iyadoo naga warbixinayso noocyada ay u kala baxaan ciyaarahani waa tan asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu ururkan waxaa la yidhaahdaa hababara waa fan iyo dhaqan wuxuu u kala baxaa ciyaarihiisu aduu lix ciyaarood ciyaartan ceergaa baa laga ciyaaraa lix ciyaarood bay u kala baxdaa jiif cadaa baa la yidhaahdaa wararacaa la yidhaahdaa shir baa la yidhaahdaa lixley baa la yidhaahdaa ciyaar dumarku ciyaaraana waa jirtaa marka lix ciyaarood bay u baxdaa dhaqankii iyo alaabtii iyo agabkii oo dhanna waanu haynaa siduu u dhammaa waxaa la wixii dhaqankeenni lumo dhan waan hayaa oo way yaallaan oo xafiiska yaallaan waa sida aan ugu talagalay ciyaaraha iyo heeso iminka noo kaydsan oo meyda ah ayaan ugu talagalay oo aanu haynaa oo iyagana aanu soo bandhigi doono haddii ilaahay ka dhigo waxaa la wixii dhaqan ahaa iyo wixii ciyaar ahaa iyo wixii heesa ahaa waanu ugu talagalo waanu u qaadnaa oo waanu ugu talagalaa meydu maalintay joogto ay haddeer qurana maaha meyadii hore meesha laga dhici qaban jirayba waanu qaban jiray oo waanu ama ciyaar hadday noqoto iyo heesa hadday noqotoba waanu ka qayb geli jiray wallaahi sidii ilaahay dee horta wixii ilaahay dhigaaba iska dhigan oo qadarka ilaahay baa iska leh laakiin annagu si weyn baan ugu diyaar garowne haddii ilaahay qadiro cabdiraxmaan ciise cabdilaahi cabdiraxmaan habane wararka telefishinka caalamiga somali cable burco
قطب کاسی ایان داوود یال وجودم به ور وحیدال که دیده نگه سوگاری او حلیگان نات که داوودی سه تلفیشن کا سومالی کیبل سی گاره استودیس مقاله دن نیروی ور کانو حاضرین آخرین ایه آنیگو عبدالله احمد علی آنیگه دمان وریاشی گل قیب خاته ای تبین تور کرد دمان تنوس کدوبان و حاندیلن نهای نبود جلیو